sidhow wa fiicanahay dadaalada aan ku dagaalayno dagaalka wari ee shabaabka waqti adiga ilaa 7 bilood 8 bilood 9 bilood gudaha ahaan wadnay raasatan deegaankan daarnimo waxaan joognaa 6 bilood iyo maalmo intaasna waxaan la falgelinay nimanka sawariista ah welina dadka deegaanku waxay u abaabulan yihiin inay ka hortagaan dhagarta nimanka sawariista waana ku nabad qabnaa alxamdulilah haye waxaa la ii sheegay ama nagu maqaala ah in caruur iyo haween kooxaha qawaarijta ka afduubteen deegaano tuulooyin ah ee dadkaasoo iska xoolo dhaqata ahaa arrintaas ka waran way jirtaa arrintaas loo maalin ka hor ayay deegaanka soo weerareen nimanka qawaarijta waxayna ka haysteen dad dirmageyda ah oo marasoo ilmo iyo naaga ay qafaasheen wayna wateen laakiin waxaa waaye dadka deegaankan daarunimo way ka falciyiin wixii ay sameeyeen nimankaas dagar qabayaasha ah maxaa uga falceliseen marka qaab nooce a uga jawaabteen weerarkaas ya weerarkaas qaab nooce a ayaa uga jawaabteen waxaan uga jawaabnay nio soomaalidu waxay tiraahdaa qaniye qaniya kaa fujisay tiraahda soomaalida raggaas maadaama uusan nagala dhexayni wax macaamila anba wada xaajooda ilmihii iyo caruurtii markay deegaanka ka wateen waxaan ka fikirnay qaabkii aan arrintaas uga falci lahayn waxaana go-aansanay nimanka amiirada shabaabka ah deegaankan u dhashay amba nabadoon ha ahaado amba afayeen ha ahaado amba sikaawaadka ka shadee amba daaci ha ahaado inaan feeroo guryahooda raadino meel shay rabaan ha deganaadaano hadday degan yihiin runigood hadday hadaan laxay degan yihiin hadday albaca degan yihiin hadday alfuraa degan yihiin mid kastaba gurigiisa meesha ku yaalla inaan inta tagno caruurtiisa ilmihiisa anagana soo wadno si uu u dareemo xanuunka ay dareemeen waalidiintii caruurtoodii iyo ilmahoodii la kaxeeyey haye marka dadkaasa adinkuna soo wadateen dadkaasaan soo wadnay tiradii ay markii hore iyagu ay kafaasheen waxay ahayd 36 mana u fiirinaynin ninkan qofkan familkooda amba maxaa isley galay amba qofkiisaana laakiin waxay u fiirinayeen heyb ahaan dadkaasa oo kaas ay raadinayeen oo junfo kaasa dadka waa ay raadinayeen annagana waxaas inaan samayno waa waxyaabaha aan ka xishoonayno amba aanan dhaqan ahaan u lahayn waxaan samaynay nimankii gaahorjoogayaasha ahay shabaabka ahay ilmahoodii iyo naagahoodii aan soo kaxaynay 36 annaga naga wateen 26 aan iyaga ka keenay wixii kaloo inaan kooramkaas soo dha inaan soo dhammaystirno tiradaasna weli shaqadeedaanba ku jirnaa waa tahay marka dadkan oo caruurta ah oo ay afduubteen iyo haweenka ah dad noocee ahaayeen ma dad oo maaragta macawisleya oo dagaalka ku jiraayay ahaayeen mase dad xoolo dhaqata ah oo deegaanka ayay u dhasha waaye walaalo waa mahadsan tahay dadkaas la ay qawaarijta ka afduubatay ma ahayn wax macawisley kula ma ahayn dad xoolo dhaqata ah oo beeraaleya oo deegaanka degan weliba dadka noloshoodu ay aada u hooseysa ay ahaayeen waxaan kaloon ognahay qorshaha laga lahaay afduubkooda wuxuu ahaay waxay rabaan nimankan qawaarijtaahu meeshaay degan yihiin oo hoodka iyo daarnimaca inta ka dhexaysa deegaanka ahwaaye meesha dadka laga qafaasho inay deegaankaas iyadoon cid arkin oon dadka deegaan ayan arkin inay daarnimo soo weerari karaan amba soo dhibaatayn karaan ay ka rabeen dadkaas deegaanka in meesha laga barakiciyo laga rimuuf gareeyo ayayna u afduubteen annagana dhagartooda waan la soconnay
inaanan wax ajood oo ilmiin noo soo deeya iyo caruurta noo soo deeya qaraysan naga dhaxaynaan ogeyn waxaan raadinay meesha ay iyaguna ka jilcan yihiin magarad waa tahay ugu dambeyn marka hadda xaaladda deegaanka waa sidee xaaladda deegaanka daarnimac way degan tahay wax caqabada amba culays oo gooniya kama jiraan dadkii deegaanka ee caruurtoodii iyo hooyooyinkii laga watana wax jicinjix oo ay qabaan ma jiriyo waxay ku qanacsan yihiin qadarka waxayna og yihiin in garabkooda ay taagan yihiin ciidamada dib xoreynta deegaanka oo kaashanayo ciidamada xoogga dalka inay garabkooda taagan yihiin dadku og yihiin in xanuunka ay dareemayaan in lala dareemay ayay fahamsan yihiin.